iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii darayso abaarta ka taagan gobollada bariga Soomaaliland ayaa waxaa magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer la soo gaarsiiyey qof yar oo neefar iyo ku cunay tuulada madax lagu xoro ka tirsan degmada Yeel ee gobolka Sool. Waxaana arrintaasi ka hadlay hooyada ilmaha yar dhashay iyo waliba Axmed Cali Baynaxo oo ka mid ah gudida abaaraha gobolka Togdheer, isla markaasina ah faamiliga qofkan yar ee neefkaadh iyo cunay. Ilmahan yar waxaa laga soo qaaday meesha layaa madax lagu xoor. Markii horena waxa weeyaan dadkii soo hayaamay ee coodan la yimi wax ku dhashay coodan leh. Daadiisu waxay jirtaa saddex bilood. Waa wiil waxaa cunay orgi isagoo jiifo oo gurigii ku jira. Xoolihii markay gaajoodeen waxa la siiyey cunnooyin baa la siiyey. Markii cuntooyinkii la siiyey cuntooyinku ku yaraadeenna meeshii ay wax ka heli karaanba way ka deeyaan. Dabadna ilmahana hooyadii dabada uga baxday oo gurigii jiifa ayuu neef orgigu ku dhigay. Markuu qabsaday ayay qayladiisii maqashay, dabadna way ku soo oroday. Soo markaa gacantii haysta ayay ka reebtay oo ka goysay oo la fahmay qaar jajabiyey cadiina qaar oo ay calaaliyey. Xoolihii halkaasay marayaan markay baahdeen gaajoodeen waxay marayaan inay deed wixii ay arkaanba ay cunaan. Hadda marka fariintan halkan ka dirayna waxa weeye ilmahan hadda uma gurmad aanu leenahay loo soo gurmado maaha annagaa u gurmanay, laakiin baaqa aanu dirayna waa baaq caalami ah. Waa leed halka ay wax marayaan inaanu gudbino ah in dad xoolihii dadkii cunayaan. Waxa maanta hanti dadka u ahaa waa xoolihii, waa gurmadkan maanta dirayna waxa weeyaan xoolihii lala soo gaadho waxay cunaan oo ay quutaan. Xukuumadda waan ugu hambalyeen heshiiska siman ee sida siman loo wada galay, labada dowladood loo wada galay ee difaaca ee la gashay imaaraadka carabta iyo ka dhaqaale ee la gashay maxaan ku dhahay dekedda caalamiga. Laakiin codsigaanu halkan ku gudbinayna waxa weeye war dowladda imaaraadka ee dhaqaalaha intaa leegay dee waddankii doonaysa inay degto laba markaba markabna raashin yahay, markabna cunno xoolaad yahay, oo ay iska soo hormariso ma dowladda intaa inay tidhaahdo garan weyde mise dowladda imaaraadka ayaa hagratay. Dibaddaan uga baxay isagoo hurdo saa u jiifiyo deedna qaaqdii ilmaa soo booday saa orgigiiba inankii haystay. Ninka markaan marayo u soo galay buu ka fuqa orgii yaro raashin cunayo meelaha marmarayo marka horan ahaa. Dhacdadan ayaa ah mid ugu ku ah dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaasina ka amakaagisay dadka ku dhaqan magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer. Ibraahim Faarax Macan iyo Hunkeybal TV, Buur.